wagsan meel walbo o ad joogtaan halkani waa dunida ee kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono warar la xihiira xaaladda waddanka kenya si gaar ah barnaamijkan waxaan ugu faaqidi doonaa hay-adda dembi baarista ee wadanka kenya ayaa ku raad joogta dad la sheegay in ay labaatankii bishan oo dibadbaxyo waaweyn oo u hogaaminayay hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka kenya ay dhaceen in ay rabshado kala duwan ka geysteen waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawirro kala duwan oo dadkaas ay leeyihiin iyada oo markaleta ka codsatay in ay si toosa isugu dhiibaan xeryaha booliiska ee ugu dhow amaba ay iska soo xaadiriyaan laamaha dembi baarista waxda dembi baarista wadanka kenya ee d c aid ah oo xilligan uu mas-uul ka yahay maxamed amin oo ah nin soomaaliyeed kana soo jeeda gobolka waqooyi bari ayaa waxa ay sheegtay in ay gudagashay baaritaano ku aadan rabshadaho lasoo tabiyey inay ka dhaceen qaybo ka mid a waddanka kenya labaatankii bishan xili siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka azimiyo la umoja on kenya iyo taageerayaashoodu ay dhigayeen dibadbaxyo waaweyn qoraal ay waaxdu soo dhigtay barteeda rasmiga ee facebook ayay ku sheegtay in rabshadaha ay geysteen kooxo dembiilayaala waxaa qoraalka ku cad in dadkan oo ka faa'iideysanayay dibadbaxyada ay geysteen burbur hantiyadeed sidoo kaleetana ay weerareen xubno ka mid ah bulshada oo aan waxba galabsanin d c i da ayaa intaasi ku dartay in aan weli la cayimin qiimaha hantida la burburiyey waaxda dembi baarista ee dalka kenya ayaa waxa ay sidoo kaleeta sheegtay in dadkaasi ay weli ku raad joogto iyada oo qeybaha kala duwan ee dhinacyada bulshada ugu baaqday in ay ka siiyaan gacan sidii dadkaasi looqaqaban lahaa hayadda dembi baarista ayaa waxa ay howlgelisay ciidamo kala duwan oo laamaha kala duwan ee dowladda waxaayna doonaysaa in ay dadkaasi gacanta ku soo dhigto dadka qaar oo warbaahinta waddanka kenya la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in arinta hay-adda dembi baaristo ay waddo ay tahay mid saxa marka la fiiriyo waxyaabihii siniintii ka dhacay wadanka kenya sidoo kaleeto waxaa la arkaya ama baraha bulshada qabsaday sawiro dad guryo burburinaya dhagax tuuraya kuwo calaamadihii wadooyinka rujisanaya iyo sidoo kaleeto kuwo tuuraya dhagaxaan aad u waaweyn goobo kala duwana dab ku shidaya waxaa la arkaya oo kaleetooo lasoo gudbiyey dad dukaamada isku dayaya inay boobaan iyadoo sidoo kaleetana ay qaybo kala duwan oo oh, ismaamulada nairobi iyo sidoo kaleeto ismaamulka kisuumu a ay ka dhexeen dibadbaxyadaas dadna ay ku dhinteen qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku waxyeeloobay ayaa waxay sheegeen in loga baahan yahay dowladdu inay amnigooda ilaaliso xili la filayo in maalmaha soo socda ay isbahaysiga mucaaradku dibadbaxyo kaleeto dhigaan maadaama oo uu sheegay railow diinga in isniinta iyo maalinta khamiista toddobaad walba ay dibadbaxyo ka dhigi doonaan wadanka qaybihiisa kala duwan inta dowladdu ay si toos a uga jawaabi doonto arrinta ay doonayaan amaba inay maciishada hoos u dhigto sidoo kaletana ay wax ka qabato arrimaha ay ka andacoonayaan amaba ay ka cabanayaan oo ay ka mid tahay shaqaalaysinta guddiga i b c madaxweynaha wadanka kenya oo socdaal ku mariyey qaar ka mida deegaanada wadanka kisi iyo sidoo kaleeto ismaamulka magori oo uu maanta gaaray ayaa waxa uu dadka kenyaanka iyo dadkii isugu soo baxay fagaarayaasha u sheegayay in reile waxa uu ku andacoonayo ay tahay waxba kama jiraan uuna doonayo in uu curyaamiyo horumarka ay dowladu wado waxa uu ismaamulka magoori oo kaleeto oo ay u badan yihiin dadka ama qowmiyadah u releodhinga kasoo jeedo uuusheegay in uu rayle soo garab istaagay labada kun iyo toddobadii xilligaasi oo xitaa uu dhibaatooyin kala duwan oo waddanka ka dhacay rayle dartiis uu u galay soona gacan qabtay si uu ugu guulaysto madaxnimadka wadanka sidoo kaleta waxa uu sheegay in uu soo taageeray u codeeyey uuna soo garab istaagay laakiin uusan rayle dhammaan waxyaabahaasi oo dhan u jeedin in uu u abaalgudadaya hadda markii <marcheus> u isagu waddanka madaxweyne ka noqday shalayna ninkii u soo codeeyey ee soo garab istaagay uu ahaa maanta uu dagaal kula jiro dibadbaxyo ballaarana u abaabulayo dadka shacabka ee deegaanadaasi ayuu u sheegay inaysan jirin wax olaada oo ka dhaxaysa isaga iyo rayla o'dinga balse ay tahay keli a rayle oo u cuqdadaysan u colaadaysan kursiga waxa uuna sheegay in doorashada labada kun labaatan iyo toddobada ay muhim tahay in uu rayla amolo'dinga ku talagalo sidii uu ula tartami lahaa william ruto iyo xukuumaddiisa ama saaxiibadiisa ama xisbiga u d sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka waddanka kenya regaadi gashagwa iyo madaxa xukuumadda waddanka kenya musaalya mudhafadi ahna guddoomiyaha ama madaxa xisbiga a n c oo la ah isbahaysi xisbiga u d a uu hogaamiyo william samoy ruto dowladii dhowaan soo baxday ama la doortayna la soo dhisay ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in aan loo dulqaadan doonin tallaabooyinka kala duwan ee rayle odinga uu ka wado wadanka kenya gudihiisa waxa ayna sheegeen ynaysan waxba soo kordhinaynin waxyaabaha uu samaynayo musalia mudhavadi ayaa sheegay inuu rayle sanadihii lasoo dhaafay uu si toosa usoo garab istaagay kuna soo caawiyey doorashooyinkii kala duwanaa ee wadanka kenya ka dhacay laakiin haddaa uu dhinaca kaleeto u leexday taasina ay tahay buu yidhi wax iska caadi a markii siyaasadda la fiiriyo ciddaah uu maanta la colaadasan yahay ama uu la dagaalayo waa saaxiibbadiisii shalay ee soo garab istaagay anigu muddo laba jeer ah ayaan soo dhisay oo aan soo garab istaagay iyo ka badan sidaasi lamid ah william ruuto ayaa soo garab istaagay annaga ayaa ah maanta madaxda waddanka hogaaminaysa in uu noo abaalgudi waayo oo xitaa uu dibadbaxyada iyo waxyaabaha qaarkood mar haddii raggii isaga shalay soo garab taagnaa ay talada hayaan uu dhowri waayo isaga ayay ceeb ku tahay waxaana leenahay runtii arintaas iyadaa waan ka xunahay rigaadi gashegwa ayaa isagu waxa uu leeyahay raylahudinga tallaabo adag waa inaan ka qaadno wax wadahadala oo haba yaraatee aan la galaynana ma jiraan marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee xilligan wadanka kenya ka jira qaar ka mid ah dadka diimahaa ayaa waxay iyaguna ugu baaqayaan dhinacyada in isu soo dhowaansho la muujiyo lana wada hadlo xaalada guud ee wadankana la dejiyo dibadbaxyada waxa ay sheegeen in luu baahan yahay dowladdu inay xaliso tabashooyinka kala duwan ee rayl odinga iyo isbahaysigiisa aazimi oloumooja sidoo kaleta qaar ka mida siyaasiyiinta ayaa dhinacood a waa kuwa madaxa bannaan ee waxa ay sheegeen in luu baahan yahay wadahadaladaasi ayna muhiimtahay qaar ka mid a waddamada reer galbeedka ayaa isku daeya dadaallo soodhw isku soo dhoweyn oo dhinacyada la doonaya inay ku wada hadlaan laakiin waxaad moodaa in aysan dhankooda dheg jalaq u siinin arrimahaasi railo odinga ayaa waxa uu sheegay in qiimaha hoos uu u dhaco guddiga uu sheegay ruutu inay guddiga i b c soo dhisi doonaan lakala diro ma ugye inaysan dhici doonin wax wadahadala oo uula yeelan doono william ruutu dhankiisa waxaa jira cadaadis xitaa sida aan xoogo kala duwan ku hellay xisbigiisa laftiisa ayaa ku kala qaybsan arrimaha ee ku saabsan ama la xiriira in lala hadlo rayla iyo in kaleeto qaarkood waxa ay leeyihiin marnaba ninkaas yaan lala hadlin halkaa ay jiraan kuwo kaleeto oo qaba in luu baahan yahay in lala hadlo wadahadalkuna uusan marnaba wax dhibaato ah keenaynin sidaasi darteedna ay muhim tahay in wadahadalladaas la muujiyo laakiin rayle ayaan la ogeyn dalabaadkiisa iyo waxyaabaha uu dalban doono amaba uu doonayo ee dhinaca la xidriira tabashooyinka uu dowladda ka muujinayo si kastaba ahaatee laamaha kala duwan ee dowladda ee dhinaca amniga ayaa hadda diyaargarow xooggan ugu jira hortaga dibadbaxyo laga cabsi qabo in ay maalinta isniinta ah waddanka kenya ka dhacaan iyo sidoo kaleeto sidii loogu hortegi lahaa amnigana guud ahaan loo sugi lahaa waxaa kaleeto oo jira dhinacyo kale oo isku daya ugu yaraan inay dhinacyada isku soo dhowaansho u muujiyaan haddii ay suurtagal noqoto laakiin waxaad moodaa taasina in ay habeenkii xalay ah tegay ay tahay inay aqbalaan labada dhinac halka ay kala joogaan marka la fiiriyo in la wada hadashiiyo amaba laysu keeno dan iyo kulanti dambe aabahda dunidoedin lawa mahadsanted